waxaan ku hormarayaa anigu caqabadaha aqalka sare haysta iyo caqabadaha dowlad goboleedyada deegaanada ay ka tiriyaan shacabka Soomaaliyeed ay ku hayaan aan run ahaantii waxaan filayaa waxa aan aadi waa caqabadaha kaliya inaan iftiimiyo dowlad goboleedyadu madaxda ka ah madaxda dowlad goboleedyada waxay dhibaato ku hayaan nidaamka aqalka federaalka iyo qaabka loo sameeyay runtii waxaan dareemayaa ama aan dareemi karnaa ummadda Soomaaliyeedna ay dareemi kartaa caqabada ugu weyn ee dalka Soomaaliya maanta ka jirta inay tahay dowlad goboleedyada oo sabab u ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada inay dhibaatada ugu weyn ku hayaan dalka sababtoo ah dowladdii federaalkana waa ka shaqeyn la'dahay shacabkii ay xukumayeen oo ay maamulayeenna way ka shaqeyn la'yihiin taasoo sabab u ah qofka dowlad goboleedka madaxweynaha ka ah markii la doorto automatically wuxuu cabirayaa ama uu aadayaa meeshaas inuu asaga isula ekeysiyo ummaddii uu xukumayeyna uu caqabad ku noqdo qabaa'iladii uu isku diro dowladdii federaalka Soomaaliya saacad kasta uu toojargareeyo laga shaqeyn la'yahay sidii xilligii burburka uu dhacay nimankii ahaa madaxdii markaas caqabadaha ku ahaa dowladnimada ay u dhaqmaan maanta xilliga jira runtii aqalka sare waxaa loogu baahan yahay sanatarada sharafta leh inaan la xisaabtan buuxa iyo joogteyn korjoogteyn joogto ah oo laga baqin loonana xishoonin hebel anuu madaxweyne ii yahay dowlad goboleedkaas uu joogaa laalama hadli kara inaanan la dhihin la yiraahdo warheedha hebelow waxaan shalay ummaddaana kuu dhiibatay ilaahay uguma aadan baqin ummadda Soomaaliyeed uguma aadan xishoonin dhibaataad ku tahay caqabad baad ku tahay kadda shacabka Soomaaliyeed dhibaatada dadka aad xukunto deegaanka jooga in la yiraahdaan qabaa runtii dalka maalintii madaxweynaha hadda jooga xilligan dowladda federaalka Soomaaliya la doortay waxa uu ballanqaaday in lala dagaalamo Al-Shabaab khawaarijta in lala dagaalamo iyagii ayaa caqabad ku noqday ilaa hadda ma hayno madaxweyne dowlad goboleed ummaddii uu xukumayo ama uu hor joogay inuu soo hor istaago hoggaamiyo kaalintii iyo doorkii uu lahaa uu ka qaato yoomana hada ma dhicinaan filayaa igu sawir marmar mid meel u tago waa baab gooni ah laakiin runtii waxay caqabad ku yihiin ciidamadii qaranka ee federaalka Soomaaliya militarygii iyo ciidamadii naftooda u horeeyay inay saacad kasta la daba taagan yihiin caqabad iyo ceebeyn iyo hor istaag fara badan inay ku hayaan ayaan dareemaynaa deegaanadii laga xoreeyay dowlada khawaarijta howlihii iyo waajibkii loo egmad kama qabtaan marka waxaan filayaa madaxda dowlad goboleedyada madaxda ka ah in caqabada ugu weyn dalka ay ka yihiin isla xisaabtana ay u baahan yihiin loona baahan yahay aqalka sare sanatarada sharafta leh inay saacad kasta wax allaale ay aadaan nin kasta deegaankii iyo dowlad goboleedkii uu ka soo jeeday uu soo diyaariyo caqabada ka jirta deegaankaas la keeno mambarka loo yeero mararka qaarkood aan isku dayno warnimanka inaan wajihi karno aanan laga baqin oodan qofka uusan ku xisaabtan war hebel berri kuma soo celinayo ka aamus annagaa nalagu caqaabayaa annagay dulmi nagu tahay annagay ceeb nagu tahay sanatarada sharafta leh haddaan nahay arintaas waa in loo deero asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu abka dahab balaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada